بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كوح دبي وسيرة دي مريح وسيرة دي قرية مريح واحد دون يوم نسكو تاغو سي توصا لا بقلو اما صبح كو وحوي يعني هشيسك انت هلا يدين شيغي كو عاد واحد دير شركة دبي واو ريزون كاي مام شاو كيف كو بيها تدوكو نيشان بقول او شركة تدوكو نيشان تابعو شركة بو حصورة قلع و imana sa ini berbera ku ya shan presence oo ay shaqaale iyo ka qortaan dhaqaale ku soo kobiya en qodobka kale ee aan doonayaa inaan taabta wax weeyaan ayamaha saxaafada wax ku jirtay intii aan joognay halkan ba waan la socon saxaafada siyaabo khaldan wax loo tarjumayo oo loo leeyahay berbera la iibinaya iyo waxa kale 200 sano ee laga joogay waqtiga ee berbera saaxiib wax ku lagu qaaday ka weyn en laakiin waa loo meeldeeyaa ummadda in loo daneeyo oo wixii shaqada ay wax ugu hagaagayaan loo sameeyo dawladda mas'uul ka tahay qodobka kale aan doonayaa inaan ku soo koobo wax weeyaan heshiiskii isticmaalka dekedda iyo ganacsiga ee dhowaan ay farqolada ku farsamada la soo saaray xadii dalka Ethiopia oo su'aal laga weydiiyay aniga maanta aan lafteeda la igu dhigay heshiiska muxuu u dhimaya waa heshiis kaabaya heshiiska laftiisa ayay ku jirtay in la ballaariyo dekedda berbera si ay dowladda Ethiopia iyo dowladda Ethiopia iyo dowladaha kale aynu tagi karnaba aynu kula macaamilo dhaqaalihiina aynu hore ugu marno waxa weeyaan wuxuuna ka soo qaateen Djibouti halkii ay maraysay waqtiga ay Dubai World tagtay iyo maanta halkii marayso shirkadda Dubai World oo wasiir Maxamuud taabtayna dekedaha maamusha waxaa ka mid ah dekedda Rotterdam, Antwerp oo ku taala labada Yurub, Belgium iyo ku yaala iyo Holland dekedii jidda iyo kuwa kale ay maamulaan farax badan leh marka waxa weyn muhiimaddu almuhiim heshiiskan waa heshiis aan u aragnay inuu yahay danta ummadda iyo sidii ay xor ugu mar lahayd waana salaamay aan u jeedahay saaxil ku xaq loo qaaday ka weyn heshiiskan si wasiir maxamuud sheegay ba hay'adaha ku shaqada la sharciga ayaynu horkeenina marka la qabiyay waxaana waxa kamid ah si labada dalxooda qabsan lahayn xagga dhaqaalaha iyo horumarka